wasiirka amniga dawlad goboleedka Jubbaland iyo wafdigu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada beled xaawe ee gobolka Gedo iyadoo socdaalkooda uu qayb ka yahay qorshe ku waadan xoojinta dagaalka lagula jiro maleeshiyadka al-shabaab. wariyahayaga Maxamed Macalin Aadan ayaa mar kale warkan inoo soo diray. wasiirka amniga dawlad goboleedka Jubbaland markii uu gaaray degmada beled xaawo waxa uu socod danka lugta oo ka turjumayo nabadda iyo ammaanka degmadaasi ka jiro uu ku soo maray wadooyinka waaweyn ee degmadaasi waxaana uu sidoo kale wasiirku uu kormeeray sida ay u socoto dhismaha qaar ka mid ah wadooyinka degmadaasi oo dhismahaasi ay iska kaashanayaan maamulka degmada iyo shacabka degmada beled xaawo. wasiirka amniga ayaa markii uu soo kormeeray wadooyinkaasi waxa uu kulan looga hadlayo ammaanka uu la yeeshay maamulka degmadaasi isagoo ka xog wareystay xaaladda ammaan ee deegaankaasi. ugu dambeyn gudoomiyaha degmada beled xaawo maxamuud xayd cismaan iyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ayaa warbaahinta la hadlay. haddana gobolkii mas'uuliyadda uu ka hayay amniga uu ka hayay waa ku soo dhaweynaa halkaan meeshaan waa wadadii u dhaxaysay beled xaawo iyo doolow waa soora malkareew. waxaan isku daynay marka inaan hagaajino oo gacmaha anaga iyo aan isticmaalno si haddii aan weynay gaadiid haddii aan weynay cagaf haddii aan weynay howlo guud oo dhan iyo wax hagaajiyo waxaan go'aansanay annagu gacmaha anaga inaan fuulno oo runtii shacab wadaniyiin ah. waxaan u mahadcelinayaa awalan maamulkii fikradda keenay oo degmada General Jamaal Xasan Sarey oo runtii nin wadani ah oo Soomaaliyeed ah sargaal la shaqeeyay si joogay degmadan oo ku sugnaa oo deegaan ahaan iyo dad ahaan ku sugnaayo la joogay maamulkan ahaa kana shaqeynayay shaqadana wax kala qabtay iyo shacabkii Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwanaa ururka haweenka dhalinyaradii culimo marka sharafta intaas la eg shacabkii soo hooyay Soomaaliya u soo hooyay gobolka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. waxaan madaxweynaha dawladda federaalka iyo madaxweynaha dawlad goboleedka intaba ugu baaqayaa ama xukuumadda dalka jirta guud ahaan ugu baaqayaa in shacabkan wax lala qabto. runtii ciidamadaas meesha qabtay ilaa haddana hayo cadowgana kula diriray intaasoo jeer isku dayga ay sameeyeen cadowgana fashiliyey oo u hambaleynayaa waan u mahadcelinayaa. waxaan leeyahay waajib aad leedahay baad gudateen runtii cibaado Allah subhanahu wa ta'ala aad u cibaadeynaysaan uu yahay inaad difaacaas ku jirtaan cadowgeennana aad iska celisaan iyo cadowga Soomaaliyeed intaba. Maxamed Macalin warbaahinta qaranka dawladda Soomaaliya.